golaha gurtida Soomaaliland kala fadhigii maanta ay isugu yimaadeen golahaasi ayaa gudidii ay u magacaaweyn inay ka soo talo bixiyaan muddo kordhinta loo sameeyay xukuumadda iyo golayaasha qaranka Soomaaliland waxa halkaasii ka akhriyay gudoomiye ku xigeenka golaha gurtida Soomaaliland go'aankii ay ka soo gaareen 22kii xubnood ee loo magacaabay arinta muddo kordhinta inay ka soo talo bixiyaan gudoomiye ku xigeenka halkaasii hadal ka soo jeediyay ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa markii gudoomiye ku xigeenka golaha gurtida Soomaaliland halkaasii ka soo jeediyay ayaa gudoomiyaha golaha gurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan ay ka soo talbixiyeen 22kii xubneed ee loo magacaabay waxaana u dhacay sidan cadaynu gelinay oo jeedinta gudidii soo jeedisay inta oo golay gacanta taag afar iyo toddobaatan xildhibaan baa ogolaaday. Waxay iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii u socday xisbiyada kulmiye iyo wicid waxaana hadaladoodii ka mid ahaa xisbi ahaan aad iyo aad baan u kalsoonahay waana taageerina go'aankaas doorashada madaxtooyada oo kaliya lagama filayn inay muddo kordhis ku sameeyaan ee laakiin wax laga filayo heshiiska oo dhan inay ansixiyaan maca ay ku jirto doorashada wakiilada iyo golaha deegaanka oo sanadka dambe 2018 lagu soo heshiiyey inay qabsoonto haddii la yiraahdo runtii maanta marka go'aankooda waxa ka soo baxay laba qodob ka soo baxay kii madaxweynaha intii aynu filinay wax badan kumay kordhin waanan soo dhaweyn wax ka xisbi cud ahaan go'aanka golaha madaxtooyada muxuu doorashada madaxweynaha madax ku-xigeenka ay ku saleeyeen waanu soo dhaweynna waa golaha guusi wax leeyahay ishtisoolku ka baaraandega waqtiga toddoba la qaban karo yaa ka baaraandegay miya waxna la weydiiyey annaga saas geesta kale gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa isaguna go'aankaasi golaha gurtida Soomaaliland ay soo jeedisay ka hadlay ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa anigu xisbi ahaan iyo shacabiga reer Soomaaliland waxay filayeen anagu rajo weynaayeen inay tixgeliyaan golaha gurtidu go'aankii ama heshiiskii ay wada gaadheen axsaabta qaranka komishanka iyo madaxweynuhu ee ahaa in la qabto 10ka oktoobar doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ta golaha wakiilada ee deegaanka la qabto 10ka oktoobar 2018 kaasaan filaynay kaasaan rajaynaynay hase yeeshee go'aanka golaha gurtidu gaadhay oo iyagu xaq siinayo dastuurku ama mandate-ka extension-ka uu dastuurku siinayo golaha gurtida waxaan maleynayaa 6 maalmood bay ku dareen ama dhowr iyo 6 maalmood
inkastoo aan jeclayn go'aanka hore go'aankooda waa soo dhaweeyayna golaha guddiga xamse jaam xuseen telefishanka caalamiga star hargeysa